guraahdo suldaanku teatraan ahayn bu sheegtay mala waxay di arki waayeen mudaharaad iyo buuq iyo dad ka tabahadlay di arurtu idin bilaabmi doona anaanigu kooga wixii ka soo baxana feedbackeeda aniga waxba hayga siinina waxaan u sheegayaa mar labaad iyo mar saddexaad baan ugu celinayaa anigu intii aan daba socday intii aan daba wareegay intii aan hawl suldaankii aan lahaa suudiintiisa ku jiray waan galay xildhibaan cabdiqani cabdillaahi oo ka mid ah xildhibaanada golahan deegaanka degmada burco ayaa waxa uu ka hadlay war ka soo kordhay xadhigii suldaan cunaya oo dhowaan xukuumadda soomaaliland ay ku xidhay jalasha soomaaliland xildhibaanka ayaa sheegay in xildhibaanku uu xidhan yahay xukuumadda soomaaliland xildhibaanka ayaa waxa uu ku eedeeyay xadhigga suldaanka guddida nabadgelyada gobolka togdheer iyo sidoo kale xukuumadda soomaaliland xildhibaanka ayaa farin u diray shacabka reer soomaaliland suldaanka haddii aan arrinkiisa galo waxaa lagu xidhay shaqaaqadii ka dhacday deegaanka cali saahid ayuu dhowr jeer oo iska xigta ka hadlay ha ka hadle ee suldaanku muu samaynin wax hadal dhaafsiisan hadalkaas lagu xidhay suldaanka laba jeero ka horeysuu hadlay wixii uu ku hadlay iyo sidii wax u dhaceen iyo ficilaadkii buu ilaahay isku begbegay intaa kadib suldaanku qori muu qaadan abaabul kale muu gelin farantii cali saahid ee labada beelood ee walaalaha isku hayeen muu tegin wuxuu ahaa nin erey yidhi ereygii uu yidhi waxaa loo xidhay muddo afar bilood oo iminku xidhan yahay ku dhowaad suldaan maxamed muuse cune anigu waxaan kaga daba tegay hargeysa muddo 12 cisha baan joogay shirgudoonkii baarlamaanku markii dooranayeen baahdo aniga iyo wasiir kasiciid sulub iyo maxamed kaahin iyo sacad waanu ishaleeli weynay waanu isna gaari weynay wasiir siciid sulub baa yidhi xilli baan iska noqo magaaladii ku noqo cuqaasheenni iyo odayaashii reerkana soo kaxe iigu soo noqo magaalada la yidhaahdo hargeysa waan u noqday waan u tegay aniga iyo saddex noo kale oo faamiliga baa israacnay waxaanu tagnay meesha la yidhaahdo hargeysa markii aan hargeysa tagnay wixii aan u soconnay nooma hirgelin oo ahaa inaan suldaanka soo dayno maxamed muuse oo aan ka soo saarno jeelka uu ku jiray iyo xorriyaddiisii loo soo celiyo kana codsannay dowladdii iyo qarankii u xidhnaa markaa waxay ahayd xisbigan shirkiisa iyo burco aynu isugu nimaadno waan isugu nimi waxaa la abaabulay markii madaxweynaha iyo heer wasiir ay wasiiradu soo socdeen degmada burco waxaa laga abaabulay mudaharaad iyo falal foolxunxun oo magaalada la rabay in lagu qulbo oo soo dhoweyntii madaxweynaha lagaga hor yimaado waa habeenka habeenkan maqaalka qoray iyadoo lay ballan qaaday in jimcaha la sii dayn doono oo ay ballan qaadeen wasiirada kala ah maxamed kaahin axmed siciid suli maxamed iyo sacad xaaji caashir saddexdaa wasiir oo aan qorshihii mar qoratay igala hadhin dadaalkii haddana waxay yidhaahdeen madaxweynahan ka soo fardaaminaynaa madaxweynuhu isbarxay wuxuu yidhi ninkaasu ma xukuna marka la xukumo haddii maanta la xukumo biritaan sii daayo haddii kale tallaabo kale idin eeg ee qaata oo dacwad kala noqosho iyo gobolkii iyo guddidii nabadgelyada gobolka warqadii dacwad kala noqoshada ha diyaariyaan hana qoraan markaa waxaanu galay labadii ballan tii noo fududeed ee gacanta aan ku haysanay oo ahayd in guddidii nabadgelyada oo barasaabka hormuud u ahaa aanu qorno warqadii diyaarino wasaaraddii arrimaha gudahana og la siiyo madaxweynuhu og la siiyo laguna socodsiiyo taliskii biliska ee uu haystay maxaas qadhi dabagale warqadaasu sidaan hubo maxaas qadhi dabagale way gaadhay jawaab cad kama hayno wasiirada dhowr jeer hadda waan kuwada hadalay amarow xaasil waxaan halkan maanta shir jiraaid kugu qabtay anigoo ah xildhibaankiisii siyaasigiisii odaygiisii kii nabadgelyada uu ka xidhmaysay ee aniga ah haddii aanay xidhmayna aanay anigaga xidhmahayn aniga iyo odayaasha kale reerkaba waxaanu qaadannay bayaan nabadeynad waxaanu qaadannay sidii xukuumaddu iyo golihii baarlamaanka ee halkan qaarkood noogu yimaadeen sidii aan u shaqaynaynay wacnayd ee wasiiradii aan ula shaqaynaynay in aan nalogu hagar baxo wixii meeshaa ku xidhan ee qorshayaashaa loo xidhan la sii daayo nidaamkaasuna heshiiskii halkaa ku xidhmo labada beeloodna nabadayntoodii iyo walaalnimadoodii sidoodii halkaa ugu taabo gasho oo ugu hirgasho waxaan maqlay suldaanka maxamed muuse waxaa la keenay maxkamad laba jeer maxkamadda labada jeer la keenay waxa ay eedayntii laba qodob lay sheegay in la daba sido askar burcaana ay markhaati ka yihiin oo ay yihiin kuwii
marka horeba xiray noo hayay gobolka uu xiray ta gobolka laga soo xiray suldaanka meel kale laga ma xirin madaxweynuna ma soo xirin wasiirna ma soo xirin wasiiradii gobolka uu joogay iyo inteedii amniga gacanta marka ku haynay ayuu baa soo doona in haa u dhicee loo xiray imikana anagoo odayaashiisi iyo wax garadkiisi iyo xilbanaadiisi waxaan u sheegayaa mar labaad iyo mar saddexaad baa ugu celinayaa anigu intii aan daba socday intii aan daba wareegayay intii aan hawl suldaankii aan lahaa soo diintiisa ku jiray waan galay intii nabadayn aan ka shaqaynayay iyo intii aan idinkala shaqaynayay haddii wasiiratay haddii ay golo baarlamaan tahay haddii golo deegaan tahay iyo guddiga nabadgelyada gobolka togdheerba mid aan maanta u sheegaya maaha nabadduna annakii naga xilmaysay inuu soo cuno oo keliyata gacanta kama haynin colaadana gacanta kuma haynin ninkaas waa maxbuus waxa aan u sheegayaa xukuumadda uu maanta u xulan yahay muuse madaxweynuhu inkastoo uu markii horeba isbaraxay uu yidhi maanta haddii la xukumo inuu berri baan sii daynaya mudan madaxweyne waxaan kuu sheegayaa mar labaad iyo mar saddexaad kuugu celinayaa ninkaasu muddada afarta biloodka dhowaadka uu xulan yahay waxa aan halkan u yimid in xorriyaddiisi u helo sida dhaqsaa badan loo soo daayo sababtoo ah dee nabaddu keligii kama xirmaynin labada qobada maxkamadu ay ku soo odaysay waxa weeye haddii aan ku noqdo teetal aanu lahayn buu sheegtay iyo qodobkii kale niman baa deegaankoodii ku haysataa haddii ay maxkamada tahay haddii ay xeer ilaalinta tahay qodobadaas uma yaalaan meesha dacwad kale noqoshaa timi gobolkii uu xidhnaa dacwad kale noqosha la yimaadeen warqad bay soo qoreen warqadii ay soo qoreen dee waa in laysku ixtiraamaa laysku tixgeliyaa oo la sii daayaa waxaanan u sheegayaa dee guddida nabadgelyadu haddii ay dee gobolka togdheer wixii arrimahoodii khuseeyey aan wax laga weydiinayn oo howlahoodii loo gacan dhaafayo anugu waxaan maanta kula talin lahaa dee inay howlahan iyo shaqadan hayaanba faraha uga qaadaan guddida nabadgelyada gobolka dee annaka iyo shacabkaba dee annaga iyagaa nooga mas-uulo xukuumadda haddii aan nahay xildhibaanadii golaha deegaanka waxaan u sheegaynaa oo aan anigu ugu celinayaa mar labaad hawshaas xukuumaddu way ka gaabsatay waxaan halkan bayaan uga jeedinayaa shacabka aniga aan maalintii hore ku idhi mudaharaad ma jiro istiikaradiisa aan ka gubay ee aan ka googooyey ee aan anigu mudaharaad iyo wax walba isaga dhigay war maanta haddaad u mudaharaadaysaan iyo haddiidaan u mudaharaadayn iyo haddii aad qorsho kale gaadhaysaan iyo haddii aad xarigiisa meel kale u maraysaanba shacabka degmada burco anaa waxaan u caddaynayaa maanta inay halkay u marayaan ay u maraan soo diinta maxaad musocune haddii dee labada qorshe ee labada arrin ee lagu soo eedeeyey ah ninka lagu dhaahdo suldaanku teetalaan ahayn buu sheegtay malaa waxay dee arki waayeen mudaharaad iyo buuqiyo dadka taba hadlaya dee aroortu idiin bilaabmi doonaa anaa anigu koowa wixii ka soo baxana feedbackgeeda aniga waxba hayga siinina dadkan intaa anaga cabrinina anaga anaga isugu dhigina xukuumadda iyo ninki jifadu ka soo jeeday anagoo ah intaana joojin inoo lahayn inaga daayiya maanta inooma fiicna mudaharaad iyo hadal doone axmed maxamuud ibraahim boqore c b a t v burco masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo godlanaayo hadalba gam hagarla ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gamiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121